برسام كقبل كسرار مدن إبراهيم حسن علي أو هليو سدواها وسارة بيرها قبل كسرار مدن فيصل عثمان سعيد فاملي أي واحد سوكر ميران شهر دارينا وحصصار كطلق بيرها إكويا لديقان كقرار رأو كترسان قبل كاني سرار بيرها ني سوكر ميران مسؤولين تاني أو أح قار يدد بيرلي هي كتب عين إسلامر كاسينا يدوني أنو حكرا سبحان أي وحال كاسي مسؤولين تكلا دوان وربحين كسيي لكن موادنين تايق وحصصار كقصصار أي بيرها كلا دوان وحين سيدو كلاكوح ورمين حقبضا كاي استسيدي وحصصار وقصصار لهايين بيرها سي iyo sidoo kale wasaaradda beeraha ka codsaday in la soo gaadho qalabkii kala duwanaa ee daruuriga u ahaa si xasaasar ballaaran oo dhameystiran uga sameeyaan beerahaasi halkan aynu maanta joognaa waxa weeyaan xaruntii qudbiga culimada hay'adda Ogofson ayaa beertan maal gelisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa 100 qoys ayay u qoday 400 saac tan oo kaliya ma yahayn la beerood 3 beerood oo kala jiray tan idoox bay ku taalaa biyaha si fiican u soo maray hal mar ayuu roob ku helay markii bay ayay taa inoo muuqata ku baxday nasiib wanaag wax weeyaan roob dambe ma helin wax qabadkaas ay muujisay aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa reerihii boqolka ahaa ee dee ay u qoday aad bay u faraxsanaayeen haddana imka dee markii beerta ay cawdhe roobkii dambe la waayay wax weeyaan hay'adda waxaanu ku codsanaynaa wixii dadku ay doonayeen waxay ahayd beertaas oo u baxda imikana si fiican way adigu way baxday rasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali iyo sidwaha wasaaradda beeraha Faisal Cismaan Saciid Family ayaa iyaguna sheegay inay wax la qaban doonaan muwaadiniintan ku foogan sidii dalkooda hooyo wax wala soo bixi lahaayeen bismillaahi raxmaan raxiim gudoomiye waxaanu joognaa daxadii qoryo weyn oo maanta barnaamijkeena kormeer buu ahaa beerta cismaan oo faarax ayaynu joognaa hadeer wada arta tacabka ka muujiyey dabarig bay leedahay beertani taan bay leedahay waxaaba la aasaasay xilligii hadda la joogta tibil goorta ayaa marka gacanta ku haysay sideedii beerta quruxda la weeye si baa ku taala isaguna waxaanu ka rajaynaya inuu naga caawiyo dhinaca waraabka maadaama laba rigo waaweyn uu ka sameeyey oo biyihiisu aad u badan yihiin rabbil caalamiin waxaan u mahadcelinaynaa hay'addan Ogofson oo runtii waxa quruxda badan leh tacabkii iyo ficilkii ka caawisay waayo dadku dee wax wax u qabtay la ayiine qofkii dadkii xooluhu ka baxeen iyagoo bilaa camal unbay dee taban yihiin wa kuwa ka shaqaystay dee quruxdeeda aad yaabisay iyaduna waxay ka caawisay qalabkii oo cagaftii ay u gelisay 100 qoys iyo raashinkii lagu gurayay intaasina wax weyn bay taraysaa maanta marka xiga waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Ogofson oo mashruuca tijaabada ah iyadu ka dambeysay soo bixisay waxaan leeyahay Ogofson iyo hay'adaha kaleba mashruuca tijaabada ee beeraha ee gobolkan waad aragtaan inuu hirgalay inta dhibaato inta yara haysta carqaladana waxa gabiyaha haddii baraagaha iyo laga caawiyo ceelasha yareer ee biyaha ka soo saaray injinada yareer ee biyaha ka soo tuuray haddii laga caawiyo waa inta kaliya dhiman oo marka biyihii ceelku ay dhamaadaan ama la biyihii cirka la waayo roobkii la waayo dee waxay isticmaali lahaayeen ceelasha iyo boomka yareer ee biyaha u soo tuuraya iyo baraagaha yareer ee loo sameynayo iyo waxaan rajaynayaa in kaliya mashruucani xagga biyaha in la habeeyo biyo qaraar ha ahaadaan laakiin dhibaas far badan oo biyaha gobol ku leeyahay waxaanan filayaa dooxooyinka imanka gobolkan uu leeyahay mid walba wax laga beeri karaa kun way ku dhow yihiin dooxo way ku dhow yihiin dhinaca saraarta iyo dhinaca caynta kala roga buuraha waxa way aad bay u tiro badan yihiin haddii imanka ilaa 50 dooxo keliya la tijaabiyo qoysaska imanka ugu daran ilaa 5700 qoys baa ugu daran dadka ugu sii liita kuwii xoolo ka baxeen waxa weeye waxaaba ku filan ilaa 12 dooxa ku filan ay beeranka ay beertaan baa ku filan ka waxaan leeyahay hay'adaha kale ee gobolka ka shaqeeya iyo kuwa kale wadanka ka shaqeeya mashruuca beeraha oo madaxweynaha iyo dowladdiisa cusubina ay ilaahay runtii ay ku ballan qaadeen inay xoogga saari doonaan dadku inay wax beertaan jaamac boodacade warbaahinta qaranka Soomaaliland aynaba